markana waa warbixin ku saabsan Axmed Maxamed Cali oo loo yaqaan Sahal isla markaana dhalinyarada isagu ka wacyigeliya arrimaha tahriibka isagoo soo bandhigo ruwaayada qosole iyo baraha bulshada oo markaa inta badan uu ku soo bandhigo waxyaabo uu kaga wacyigelinayo in dhalinyaradu ay dalkooda ka tahriibaan haddaba warbixintan xiisaha leh soo socota waxay inooga diyaariyay wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo Xuseen Cali Geese. Axmed Maxamed Cali Sahal waxa uu xiliyada galbihii uu soo aadaa meelaha ay dhalinyaradu ku kulmaan si uu u wacyigeliyo tahriibka. Waana go'aan adag oo haddii lagu adkaysto uu hirgali karo, waana arrimo u baahan in loo dhabar adeego. Axmed waxa uu sidoo kale sameeyaa riwaayado maadeys ah oo dhalinyaradu uu ku wacyigeliyo. Baraha bulshada ee internetka ee Facebook ay dhalinyaradu ku kulanto ayaa waxa uu soo dhigaa riwaayado aad u xiiso badan. Riwaayadan waxay ka turjumaysaa habka looga shaqaysan karo dalka iyo dhalinyarada sida ay ugu dhiiran karaan in dalkooda ay maalgashadaan. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ka shaqeysta bajaajka. Runtii riwaayada aan daraa soo bandhigayna waxay ahayd in riwaayad mataleysa dhalinyarada ka shaqeysta bajaajka iyo inay bajaajka ay ka macaashi karaan. Wadanta aan ka lahaa waxay ahayd dhalinyarada inay ka shaqeysan karaan bajaajka iyagoo wadankooda jooga oo si nabad ay ugu shaqeysan karaan. Dhalinyaro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa iyagana galab walba halkan yimaada. Sawirro iyo muuqaalo gaagaaban oo loo isticmaalo baraha bulshada ayay halkan isaga qaadaan si ay ku soo jiitaan dhalinyarada ku nool wadamada ka baxsan Soomaaliya. Lacagta asaga uu ku tahriibayo uu ku aadayo waddan shisheeye asoo ogeyn inuu dhimanayo asoo ogeyn inuu noolaanayo uu ku qorsho gareynayo waddankiisa inuu ku hormarsado runtii hadda meeshan quruxda badan aan u jeedid aan ku qabsanayno in kilibkan quruxda badan in historygana aan ka diyaarsanayno qofka fikirkiisa iska leh wad u jeedaan dad iska imaanaya waa loo soo kata cafeteria caba sida u jeedid waa meel qurux badan qofka maalkiisa gashaday wuxuuna ugu damacsan yahay in runtii inuu ka macaasho waa qof dhalinyaraha meeshan qofka iskale waa fikirkiisa un keliya intaanoo qalab uu keenay dabuuq uu dhistay hadda meesha saqafka ugu karayaan joognaanay adiga meeshan war ku qaadanayna meesha war ugu sareysa wayse ugu qurux badan tahay baa u jeedaan marka runtii waxaan aaminsanahay qofka dhalinyarada hadduu hami asaga uu leeyahay wadan shisheeye kama heli karaa dhulkiisa uu ka heli karaa intaasan aaminsanahay. Halkan waa goob qurux badan. Axmed waxaan ku kulanay goobtan quruxda badan oo dhalinyaradu ku wacyigelinay isla markaasina waxa uu yahay Axmed mid bulshada ku wacyigeliya horumarka iyo dalkooda inay yimaadaan. Xuseen Cali Geese RTN Baydhabo.